magaalada Hargeysa telefishka aerial waxa wareysi gaar ah ku siiyay siyaasiga caanka ee Cabdicasiis Maxamed Samale ugu horeen wareysigaasi siyaasi Samale siiyay telefishka aerial waxa uu hambalyo ugu diray madaxweynaha iyo ku xigeenka Cusub ee Soomaaliland waxaanu Cabdicasiis Maxamed Samale shacabka Soomaaliland uga mahadnaqay codkii ay ku taageereen xisbiga kulmiye dhanka kale runtii xilka iyo mas'uuliyadda fuushay saaxiibkay walaalkay Musabiixi Cabdi oo ku guuleystay murashaxii madaxweynaha ee qaranka dalka ee doorashadii 2013kii November waan hambalyeynayaa isagii madaxweynaha ku xigeenkaba waxaan leeyahay hambalyo waad guuleysateen codkii dadka badidiisa idinka ku guuleystay Ilaahay subxaana wa tacaala mas'uuliyadda ee xilka ha idin fudaydiyo waa mas'uuliyad waa amaano culus runtii waa dareensan tihiin xoogna waad u sii dareemi doontaan markaad xilkaa qabataan waa mas-uuliyad iyo ammaano culus ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu ku sheegay ammaanada qofka iyo xilka qofka bini-aadamka si guudba uu qaado tiyo qofka bini-aadamka mar walba ammaanadii diintan islaamka iyo risaaladii u sida oo ammaano ay tahay ayaa xilka sidan oo kale ummad aad u qaadaana isaguna xil culus oo lagugu eegayo oo dhibaatadii sale u yahay waxaan leeyahay aayada quraanka ayda ilaahay ku yiri inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha fa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula aayadaasi waxay tilmaamaysaa mas-uuliyadda iyo xilka culus ee in nabi aadam si guud u qaaday ammaano iyo xil samawaadkii iyo dhulkii iyo buulihii qofka bini-aadamka ka awood badan ay qaadi kari waayeen ayuu qofka bini-aadamka qaaday ammaanada culus ayaa tan idin raacday ilaahay xilka haydi fudaydiyo waxaan idin leeyahay runtii oo walaalka ilaahay madaxweynaha la doortay madaxweynihii shanaad ee Soomaaliland Musabiixi Cabdi hamigaagii iyo rabitaankaagii iyo dadaalkaagii ilaahay wuu kuu dhabeeyey marka koowaad alxamdulilaah dhe alxamdulilaah rabbil caalamiin marka xigana ilaahay bari in ilaahay xilkaa kugu asturo in ilaahay subxaana wa tacaala kuu fudaydiyo inaad noqoto mid ay ummaddu ku nasato oo wax badan ay ummaddu hiigsanaysa gaarsiiya ilaahay ha kaa dhigo madaxweyne culays baa maanta ku fuulay ka culus kii awalba aad siday culays ka culus oo ummaddii reer Soomaaliland ninku doortay ninkuu codeeyey ninkuu ololeeyey iyo nin aan ku dooran oo kaa ololeeyey oo kaa soo horjeeday intaba maanta adaa madaxweyne u ah intaba inaad raali geliso intaba inaad soo dhaweyso intaba inaad xilka iyo mas-uuliyadda kaa saaran ilaahay dirti ugu daataa runtii ku saaran waxa laga rabaa oo runtii ku saaran inaad Soomaaliland oo dhan isku wado Soomaaliland oo dhan isku keento Soomaaliland midayso sa u midaysan tahay aad ka sii shaqeyso waxyaabaha maanta qabsoome ee tiisiyadsa waxa dhiman aad dhammaystirto waxaan ilaahay ka baryayaa in xilka iyo mas-uuliyadda ilaahay ku fudaydiyo waa ammaano waa xil waa takliif tashriif ma hay waa takliif takliifka ilaahay subxaana wa tacaala ku fudaydiyo si gaar ah waxaan u hambalyeynayaa dadkii codka siiyay xisbiga kulmiye ee markaan codka ka codsanay aynu weydiisanay aynu weydiinay murashaxa madaxweyne ku xigeen intii ololaha ku jirtay kaambeynka ku jirtay ee xisbiga uu ololeynaysay gobol uu la joogeenba iyo dadkii codka bixiyay iyaguna hambalyo gaar ah runtii ayay mudan yihiin mudane Cabdicasiis Maxamed Samale in war kuma seegana tan iyo xalay ilaa saaka waxa la isla dhexmarayay in madaxweynaha Cusub aad khilaafteen oo waliba sida wararka qaar ay sheegayaan aad hadashay in arrimaha caynkaasi ma jiraan adduunka wax lagu qoslo weeye maalintii commissionku ku dhawaaqay natiijada goobtii ku dhawaaqay baan joognay aniga iyo hoggaanka xisbiguba hambalyada halkaas aan ka diray intii dabadeedna wax hadal maan jeedin runtii waad iska ogtaho runtii saxaafadda iyo dadka dhallinyartii kutir kutentiya beenta iyo dee been abuurka iska badan oo dadkii biniaadamka qofka biniaadamkii haddaan xushuunayn in lam tastaxi fasnac maashiid waxadiis rasuulkaa sala allahu aleyh wacala alihi wasaxbi wasalam qofka biniaadamkii haddaan xushuunayn wax walba uu sameeya in lam tastaxi fasnac maashiid haddaan xushuunayn waxaad doonta samey wey marka qofku inuu wuxuu doono iska yidhaahdaa dee ceebka weyn runtii ma jirto meel aan ka hadlay oon kala hadlay madaxweynaha runtii ma jirto hambalyada aan u dirayo saasaan ugu dirayaa dadkii hawshan wax kala qabtay baa runtii ka mid ahaa
انت يدي لقبتي انت عودك السيسي ان بضمنا وانا نودو عيننا وانا نحنبليريا صوبا نسكو قبنية صوبا مدنبا ماشر انت مطالو وان دادتك ورحمك تشيل كاوي وحان سلم لها ملكي قوشو دلتي اياد دي قوشو قفنا وكفر حينسا قفنا وكان حينسا قفكي كان حيبا يدورتلو دي قوشي كان حضي هل كاد ويرك يدقالك كبير من كاسو ملاوي حسيدي قوشا دلتي ملاها نين كاسود عيدود وحكا شيك شيك تاب ملا اي كوكو بدين سابو السيدوان سيدي قال كاسوني وحبار فنتي كمانتران ما انتنا رنتي سومالي لان وحي تاقين تاي مرحلة دي مدحوينها الله دورتي كوكو عودي كوكو عودي با قعمها انت لايس قبصدو وحل لقبن لها وحي لقبن لها وحي سومالي لان قدنا تاصار فنتي ما تواجبا ورك كتير كتير انتي دو حكا سوقات مالي دادك نو ورك نو عاسا بها كان سوشيال ميدي هنا اما كده وحو نغضي لساستر بو نغضو dadka inta badan dadka sida xun u adeegsanaya ayaa runtii badan ayaa aad iyo aad u badan ma wanaagsana qofku de waxaan oran in laga yidhaahdo waxa suud qofku la yidhaahdo ma fiicna runtii oo walaan waxba ka jirin oo wal aniga aan de waxba i yeelin shakhsiyan sababtoo ah qofku wuxuu yahay un buu yahay marka Cabdicasiis ba Muuse ka hadlay oo de hadaan ka hadlay waniga ka hadlay hambalyeenay taan idin taas runa laakiin ta qofki u jooga de been la sheegaya waa de qofka sheegay un bay xun tahay qofka xalay ama shalay geliyay Facebook-yada warbeenay markuu warkan maanta maqlo muxuu oran doonaa oo halka yaababada inuu jideeyo sawtay yaani dadku warka beenta ha maqlaan qofan ka xishoonay laakiin runtii de qofku inuu aakhiradiisa u tudhaa wanaagsan wuxuu oran inuu aad uga fiirsado wanaagsan waan barbar taaganahay dadka dhisay baanahay dadku u ololeeyay baanahay saan ugu ololeeyay baan iminkana u barbar taaganahay waxaanu ka filaynaa xukuumadda wanaagsan oo tayo leh ilaahay idinkeed dhiso kooban oo tayo leh u dhiso go'aanka umadu ay filayso qof go'aanka leh uu noqdo qof yani sharciigu inuu sareeyo yani sida yani la saadaaliyay meel walba boorka lagu qoray sharciigu inuu sareeyo runtii sirriisii sharciiga waxyaabaha maanta dadkeena ragaadiyay doorka la isku haystay dhibaatooyinka kii wax ka qabanayay inuu runtii noqdo umadan cadaalad wanaagsan hoos taasan u rajaynaynaa masalan wadani oo kale tahay oo dee jeceshahay xisbiga kulmiye aad wax ka sheegto si deecad adigu xisbigaasa wax uga sheego way ku furan tahay dhaliis xisbiga iyo wixii la midkii markaa runtii taasna waxaan isleeyahay yacni anigu runtii shakhsiyan maan akhriyin laakiin telefoono badan bay la xalay igu soo dhaco wax layga weydiinay maxaa dadaw inay beento waxba yacni soo hadalkayga iyo meeshaanka wuu yidhi baa yidhi mowtay saxmaha wuu yidhi baa la yidhi baa ku tiri kuteenku qofku markuu yidhaa hebel baa waxaa yidhi waan hadalku yidho dee markaa dee meeshaanka waxba runtii macno weyn ma samaynayso oo waxaynu social media hore uga aragno wax macno weyn runtii samaynaya maaha batri koosaar maxamuud telefishanka aerial Hargeysa.